assalaamu calaykum magaalo lagu magacaabo pulfton oo ku taalo gobolka south carolina waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo jonathan jerol wuxuu ahaa soddon iyo saddex jir jonathan wuxuu ka shaqay jiray maqhaayad habeen habeenada ka mid a octoobar labaatan iyo toddobadeedii laba kun shan iyo toban habeenkaas wuxuu marti qaaday ninay saaxiib ahaayeen oo lagu magacaabo jow ruby waxaa u imaaday jow kadibna waxay fariisteen guriga qaybta dambe meeshaas ayayna ku sheekaysanayeen sidoo kalena cabitaano ayay ku cabayeen hal saac markii ay ka soo wareegtay kadib jow wuxuu soo wacay booliska wuxuuna u sheegay in saaxiibkiis jonathan la toogtay oo madaxa xabad looga dhuftay intaa kadib booliska waxay tageen meeshii uu dilka ka dhacay markii ay meesha tageen waxay ugu tageen jonathan oo mayda wuxuuna u fadhiyey sida qof caadiya oo kale madaxa oo keliya ayaa u laalaaday sidoo kalena wuxuu gacanta ku haystay teleefon markii hore oo ay arkeen boolisku kama aysan muuqan wax dhaawaca laakiin markii ay la wareegeen waxay arkeen in madaxa qaybta dambe laga toogtay markii ay baareen dhinacii eey is yiraahdeen xabadduna waa ay ka soo dhacday waxay ka heleen laba fooq oo fooqyada xabadaha jabshaha ah intaa kadib booliisku labadii fooq waa ay qaadeen waxayna u direen shaybaarka si baaritaan loogu sameeyo intaa kadib waxay waraysteen saaxiibkiis iyo ninay guriga isla deganaayeen ninka ay guriga isla deganaayeen isagu waa uu jiifay wuxuu ku soo kacay dhawaalka xabadda oo keliya halka saaxiibkiis jo uu u sheegay in iyagoo banaanka fa fadhiya uu dhawaaqa xabad maqlay markii uu dhawaaqa xabad maqlay kadib wuxuu arkay saaxiibkiis oo madaxa laalaadinaya iyo dhiig ku dhacay darbiga intaa kadib markii uu istaagayna qofkii xabadda soo riday waa uu waayey maadaama qaybta dambe ee guriga ay mugdi ahayd intaa kadibna wuxuu la soo xiriiray booliska intaa kadib booliisku waxay raadiyeen kaamirooyin ku dhegan guryaha ka agdhow meeshii uu dilka ka dhacay waxayna ogaadeen in guri ku yaalla jidka dhiniciisa kale laba gurina ka fog guriga jonathan ay kaamirooyin ku xiran yihiin intaa kadib waxay soo qaateen muuqaaladii ay kaamirooyinka duubeen markii ay muuqaaladii soo qaateen kadib waxay ka bilaabeen xilligii la soo wacay xilliga la soo wacay waxay ahayd inta u dhexeesay lix saac iyo afartan daqiiqo ama labaiyo tobankiio afartan daqiiqo habeennimo ilaa iyo toddobo saac ama kowdii habeennimo markii ay xilligaas geeyeen waxay arkeen in baabuur madow oo jonathan gurigiisa dhinacyadiisa ku wareegayay baabuurka markii ay taargada isku dayean inay aqoonsadaanna waa ay aqoonsa waayeen sababtoo analalka dambe ee baabuurka ayaa qarinayay taargada intaa kadib boolisku waxay u yeereen jonathan saaxiibkiis jow ruby waxayna ka qaadeen waraysi wuxuu u sheegay jow booliska intii uu la joogay jonathan inay haweene u timid haweeney ay is yaqaaneen jonathan kadibna ay u sheegtay in baabuurku ka hadlaysan yahay sidoo kalena ay soo salaamayday markii ay baabuurka fiiriyeenna wuxuu u sheegay إن بابورك أو بقى بين لكن الحوير هوي نيدو دي يدي. إن يدي أنا كجانة لشكا يسطو ومرول أدواته كسوا أجدواته خلص عكدي بنا هوي نيدو أي أنت عكدي بولسكو حيدب وكلاتان مقالذي أي ضبط وحين الدبو عليان لبسة عضات مركي أي لبسة عضات دبو عليان أو أي عبارة ودان وحين أي جانة وجري سكسر أرضي كدي بنا أي وتشت كأي kadib waxaa kasoo daba orday oo jidka dhinaciisa istaagay jonathan kadibna waa uu laabtay intaa kadib waxaa ka soo muuqata kaamiradda haweeney haweenaydina waxay u wacday ayga kadibna waa ay qaaday iyadana jonathan ayay ka daba laabatay sidaana booliisku waxay ku hubsadeen in haweeneydaasu ay tahay haweenaydii uu sheegayay jow rubi jow isaga ma uusan aqoonsan kaamiradana kama aysan dhex aqoonsan karin intaa kadib waxay dib ugu laabteen boolisku markii uu baabuurka imaanayey markii haweenaydu ay imaanayday haweenaydu markay imaanayda markay ku laabteen baabuurku wuxuu ahaa baabuur madow oo u eg baabuurkii ay markii hore arkeen ee guriga ku wareegayay markii ay isku dayeen baabuurka taargadiisa inay aqoonsadaan mar kale waa ay u suurtageli weyday oo mar kale ayay aqoonso waayeen sababtoo anolalka ayaa mar walba ka hor istaagayay inay kaamiradu si fiican u qabato intaa kadib mid ka mid a dambi baarayaasha ayaa wuxuu arkay in baabuurka lugtiisa cajalka ku dhegan ama digsiga ku dhegan caagga ku dhegan caaggaas lugta hore dulduleelada uu leeyahay iyo lugta dambe dulduleelada uu leeyahay ay kala duwan yihiin wuxuu arkay in caagga ku dhegan lugta hore uu leeyahay toddoba duleel halka caagga ku dhegan lugta dambena uu leeyahay lix duleel intaa markay arkeen kadib masawir ay ka qaateen kadibna waxay baareen telefonkii jonathan jonathan markii uu dhintay oo ay meydkiisa u yimideen teleefon ayuu gacanta ku hayay sidaa niri markii ay taleefonka baareen waxay ogaadeen in teleefanka markii la dilayay uu qof kala hadlayay qof ayuu fariimo dhaafsanayey intaa kadib boolisku waxay u yeereen qofkii uu la hadlayey markii uu u yimid qofkii uu la hadlayey wuxuu noqday nin ninkii intaa kadib waa ay waraysteen wuxuuna u sheegay in jonathan iyo isagu ay saaxiib ahaayeen intaa kadib waxay weydiiyeen boolisku haweenay saaxiib la ah jonathan inuu yaqaano wuxuu <mucho> u sheegay inay jiraan nin iyo naag isqabo oo degan meel u dhow guriga jonathan lamaanahaasna wuxuu la ahaa jonathan saaxiibo marmarka qaarna waa uula kulmi jiray markii ay magacooda weydiiyeen booliiskana wuxuu u sheegay in ninka magiciisa uusan aqoon laakiin ninaastiisa la yiraahdo ses haweenayda magaceedana waxaa la yiraahdaa kooleed sidoo kale wuxuu u sheegay booliska meesha ay degan yihiin guriga ay degan yihiin intaa kadib boolisku waxay tageen gurigii uu ninka u sheegay guriga markii ay tageen guriga banaankiisa waxaa yaalay baabuur madow islamarkiina dembi baarayaashu waxay ka bilaabeen in baabuurka lugihiisa ay fiiriyaan waxayna ogaadeen in baabuurka uu yahay baabuurkii sababtoo a baabuurka waxay ka heleen lugta hore caaggeeda inuu leeyahay toddobo waa mid ka mida labada lug ee hore mid ka mid a ayaa caaggeedu wuxuu leeyahay toddoba duleel halka lugaha kale oo dhan caagga ku dheganna uu leeyahay min lix duleel أنت كدب دن بباراياش وحي بارين بوري قددك الدقن وحينا اوغازين اني الدقن يهين هاويني اللغم مغا عابو كولات كولنس يعني اللغم مغا عابو سام كولنس كدب دن بباراياش وحي تاقين قوريغا مركي اي قوريغا تاقين وحي اوغو تاقين كولات كدب وحينا كاقا ورأيسي كوليد وحي او شاكتي ان اي إيه سام اي ساحيب لا اهايين جوناسن وحينا او شاكتي ان اي ميل, ميل بارا أنت كدب وحي او ان مدى اي سان ارق habeenkaasna iyadoo shaqo ka timid ay gurigiisa soo agmartay kadibna ay go'aansatay inay soo salaanto markii ay gurigiisa timid oo ay cabaar la joogtay kadib waxay u sheegtay inay ka tagtay kadibna ay qamri sii iibsatay intii aysan guriga tegin ka hor ayay dhalab sii cabtay siday u sheegtay sababtoo ah waxay u sheegtay inaysan doonayn inay guriga ku cabto sababtoo a ninkeeda ayaa wuxuu iska jaray qamrada hal sana ka hor sidaa darteed waxay ku tiri inaan ku hor cabo oo aan dib u xasuusiye ma aana rabin kadib gurigayga ayaan tegay kadibna waa iska seexday sidaa ayay ku tiri intaa kadib booliisku waxay u yeedheen sam waxayna ka qaadeen waraysti waxay weydiiyeen marka hore in uu og yahay in xaaskiisa iyo jonathan ay habeenkii is arkeen oo ay jonathan soo martay kadibna wuxuu u sheegay inuu ogaa markii ay timidna ay cabsaneyd sidaas darteedna uu xoogaayar ka xanaaqay laakiin ugu dambayntii ay xaaladdu iska degtay intaa kadib waxay weydiiyeen inuu hub haysta iyo in kale wuxuu ku yihi wax huba ma haysto intaa kadib waxay ka codsadeen in gurigiisa iyo baabuurkiisa ay baaraan inuu u ogolaado laakiin waa uu ka diiday inay gurigiisa iyo baabuurkiisa baaraan intaa kadib sam waxay ka qaadeen baaritaan d n a intaa kadibna waa ay iska direen dhowr maalin kadib afar maalin kadib nin booliska ayaa wuxuuu istaajiyey sam collins kadibna waa uu baaray markii uu baarayna wuxuu ka helay jeefkiisa mariguana kadibna waa uu xiray intaa kadib waxay baareen baabuurka waxayna ka heleen fooq xabad markii fooqi xabadda uu ka helay askarigu baabuurkii ayuu si fiican usii baaray si qorigii fooqan lagu isticmaalay uu baabuurka uga helo laakiin baabuurkii waa uu ka waayey intaa kadib saam waxaa la dhigay xabsiga markii ay intaa ogaadeen dembi baarayaashu waxay nimankii booliska ah ka soo qaateen fooqi sidoo kalena waxay maxkamadda ka soo goosteen ogolaasha inay gurigiisa baaraan markii ay gurigiisa baareen markii ugu horreydaba waxay arkeen in guriga derbiyadiisa ay xabado ku yaaliin xabado jabshe sidoo kale waxay arkeen inay ugu dhegan tahay derbiga warqad lagu toog barto warqadda lagu shiishka barto ayaa ugu dheganaya derbiga markii ay fiiryeenna waxay arkeen in ay xabado ku yaaliin saam wuxuu u sheegay inusa qoro haysan muxuu ku qabanaa warqadda lagu toogta barto sidoo kale xabadaha derbiyada ku yaallana xaggay ka imaadeen intaa kadib booliisku ay sii baareen guriga waxayna ka heleen fooqyo xabado oo dheeriya markii ay guriga si fiican u baareen qoray isaga waa ay ka waayeen intaa kadib dambi baarayaashu waxay baareen laba teleefon uu lahaa oo ay gurigiisa ka soo heleen markii ay teleefonada baareen waxay ka heleen mid ka mid a fariin uu u diray ninay saaxiib ahaayeen fariintaasna wuxuu u diray habeenkii labaatan iyo toddobadii octoobar habeenkii la dilay jonathan hal saac kadib markii la dilay jonathan fariintan wuxuu ku yihi qoragaagii jabshaha ahaa waxaan kuugu celiyey garaashka meeshii aan kasoo bixiyey waxaana ku duubay jaakadda roobka intaa kadib wuxuu u diray haddana mar kale adigana ima aadan arag anigana kuma aana arag intaa kadib dambi baarayaashu waxay u yeereen ninkii uu fariinta u diray markii ay ninka u yeereen oo ay waraysteen ninka wuxuu u sheegay in saam uu qoray ka amaahday habeenkii toddobiiyi labaatankii octoobarna xilli dambe uu fariin u soo diray fariin uu ku leeyahay qoragaagii waxaan kuugu celiyay garaashkaaga wuxuuna u sheegay ninka booliiska in markii uu saam soo celiyey kadib wuuse qoriga taaban qorigii wuxuu yaallaa meeshii uu saam dhigay intaa kadib dembi baarayaashu waxay tageen garaashkii waxayna soo qaateen qorigii qorigiina waxay u direen shaybaarka si baaritaan dheeriya loogu sameeyo intaa kadib waxay mar kale u yeereen kooleed si ay waraysi labaad ugu sameeyaan markaana waxay soo hordhigeen cadeymaha ay hayaanoo dhan iyo muuqaalkii ay kaamiradu duubtay ee baabuurkeeda waxayna ku yidraahdeen waa inaad runta noo sheegto waxay ku tiri markii aan soo maray jonathan kadib oo aan ka soo tegey waxaan soo cabay hal dhalo oo kamriga kadibna waxaan imid guriga markii uu saam ogaaday inay cabsan tahay sidoo kale ay jonathan ka timid xoogaa yar ayuu ka masayray sababto a waxay tiri aniga iyo jonathan horay uma aana kulmin aniga iyo isaga oo keliya inta badan waxaa la kulmi jiray iyadoo saam uu ila socdo markii uu xoogaa yar masayray kadib waa ay doodeen kadibna wuxuu ku yihi waxaan rabaa inaan jonathan la soo hadlo oo aan ku ihaahdo xaaskayga iyaga leexo ee nakeen intaa kadib waxay tiri waa aan soo qaaday isagoo qora wata markii aan soo qaadin kadibna waxaan keenay guriga dhabarkiisa kadibna waa uu iga degay markii uu degay kadib waa aan ka tegay kadibna wuxuu i soo wacay wax yar kadib wuxuuna ku yidhi isoo mar intaa kadib meesha ayay ka soo martay guriga ayayna ku laabteen waa sida ay booliska u sheegtay sidoo kale waxay u sheegtay inaysan waxba ka ogeyn inuu saam ninka dilay waxayna u sheegtay inay wararka ka ogaato maalinkii xigay in jonathan la dilay boolisku waxay aaminsanaayeen in sheekadeeda waxna ay ka jiraan waxna ay ka bansheegaydo oo ay isku dayaydo inay iska dhigto qof aan waxba ka ogeyn inuu ninka rabay inuu dilo oo ay iska fogeydo dembiga inta ay iska fogay karto intaa kadib dembi baarayaasha waxaa soo gaaray baaritaankii ay ku sameeyeen qolada shaybaarku qorigii ay soo heleen waxayna ogaadeen in fooqyadii xabadaha ee laga helay meeshii uu dilka ka dhacay iyo fooqyada xabadaha ee qoriga ay islahaadeen sidoo kalena qoriga waxay ka heleen d n a ga sam weliba waxay d n a ga ka heleen qoraga qaybta hore iyo riishada meesha laga rido markii ay intaa ogaadeen kadib waxay hubsadeen in markaan sam ay hayaan oo hubkii uu wax ku dilana ay hayaan ugu dambayntii labadoodana waxaa la soo taagay maxkamad markii la soo taagay maxkamadda sam collins waxaa ku cadaatay inuu dilay jonathan gerol waxaana lagu xukumay konton sano oo xabsiya koleed iyada waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaadatay dil sidoo kalena ay isku dayday inay ka been sheegto waxaana lagu xukumay shan iyo toban sano oo xabsiya boolisku iyagu waxay aaminsanaayeen in qaabka uu dilka u dhacay uu ahaa markii ay guriga jonathan ka timid oo ay guriga timid kadib wuxuu ogaaday sam inay guriga jonathan ka timid kadibna waa uu masayray kadibna waa ay doodeen markii ay doodeen kadib wuxuu ku yihi ninka iigeey oo gurigiisa igeey kadibna waa ay soo qaaday guriga ayayna keentay isagoo qora wata kadibna waa uu ka degay wuxuu uga degay keynta ka dambeyda guriga jonathan meelyaro kayna kadibna wuxuu kusoo dhex dhunta kaynta wuxuuna ka yimid jonathan iyo saxiibkiis gadaashooda kadibna jonathan ayuu laba xabadood ku dhuftay wuxuuna u cararay dhanka jidka jidka markii uu mar kale ku laabtay wuxuu mar kale dib u wacay kooleed kadibna waa ay usoo laabatay waana ay soo martay booliskuna waxay aaminsanaayeen in kooleed ay ogeed inuu jonathan rabay inuu dilo sidoo kalena ay ogeed inuu soo dilay oo intaa ay ka been sheegtay muuqaalkeennii maanta intaasuu ka eg yahay تاني كلات تدب بحياتك اتق يا أمان الله